wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliland ayaa daah furtay qabyo qoraalka xeer hoosaadka uu yeelan doono ururka mihnadlayaasha ICT-ga Soomaaliland oo shirweynihiisu qabsoomi doono 18 bisha Oktoobar ee sanadka 2020. Ugu horreyntii, waxaa kulanka ay wasaaraddu soo qaban qaabisay daah furay agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliland Injineer Cali Cabdillaahi Daahir iyo sidoo kale agaasimaha waaxda ICT-ga iyo halabuurka Yaasiin Cabdiraxmaan waxaana ay ku dheeraadeen ahmiyadda uu leeyahay kulankani. waxa ka horreeyay shirweynihii ICT-da ee sanadkii hore la qabtay 2019kii Mansuur lagu qabtay ayaa waxa ka mid ahaa communique-gii iyo qodobadii ka soo baxay si loo horumariyo sektorka ICT-da waa in daneeyayaashii la isku xiro oo platform ay ku kulmaan la helo ICT Association in la aasaaso wasaaraduna ay door ka qaadato sidii lagu aasaasi lahaa ururka iyadoo qodobada aynu ka duuleyna shirweynaha ka soo baxay ayaa kulankii u horreeyay oo wada tashi ahaa aynu halkan isugu nimid sanadka horaantiisii qodobadii ka soo baxay aynu isla qaadanay waxa ka mid ahaa baahi intee le'eg baa loo qabaa ururkan waynu isla qaadanay baahi weyn baa loo qabaa sektorka ICT marka aynu leenahay dabcan waynu garanaynaa waa technology oo dhan weeye noocyadeeda kala duwan iyo farcyadeeda kala duwan madal isku xidha oo aqoonta kala filiqsan midaysa si aynu horumarinta dalkeena uga qayb qaadano kulli maantana waxaynu u fadhinaa guddidaasi maxsuulkii iyo shaqadii ay soo qabteen waxa gaam dhacay intii uu coronaviruski markii la qaaday xayiraadii coronavirus waxa bilaabmay inay guddidii qabanqaabado ay kulamadoodii bilaabaan iyagoo galay shan kulan oo kala duwan shanta kulan ee kala duwan waxa ka soo baxay in la sameeyo horta magaca ururka nooca uu noqon ama type of organization-ka nooc uu noqon doono qaab dhismeedku yeelan doono iyo sidoo kale xeer hoosaadka ururka oo gacantiina hadda ku jira kulankan markaa waxaan ugu talagalay waa validation weeye oo aan doonayn dib iskula eegno maaha finalka uu dambeeyey xeerkani intaasi kadib waxaa kulankaasi lagu falanqeeyay isla markaasina lagu soo bandhigay qabyo qoraalka xeer hoosaadka ICT-ga intaasi kadibna waxaa kulankaasi soo xidhay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliland Cabdiweli Sheekh Cabdillaahi Suufi waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay aasaaska ururka tiknoolajiyadda Soomaaliland jeedada dhan ee ururkeenu sameeyney waa inuu sameeyna meel inta tiknoolajiga ku abtirsata ay isugu timaado inteenan iyo inta kale waxa jira intaasoo qolo kala duwan baa jira inagu imika waxaan diyaarinaynaa meesha la isugu yimaaday taasi marka waxaan ka shaqeynayaa waa horumarinta technology-ga haday tahay aqoontii haday tahay adeegsiga haday tahay adeegyada haday tahay waxyaabaha kale ee maaragtay laga ganacsado wax kale idinku ku jirta inaynu dhisno ama aynu dhiirigelino tartan xalaala oo dhexmara bahda technology-ga